فيديو كان محقق هل هنا matrices multiplication of matrices order كم ركعتها 3 by 3 مرك multiplication okay مرك الله ما تركس عن سوق هذينا سيدك كان وكل هذا okay مرك وحن هنا لابد matrix كان O A كان نو B مرك تانس كله فنو محاي نوصو بحية سبيدان كده إذا ساعدة مهمة مركة لكن هب كان سكولو فن لعين وحاويان ومهم حد فيديو جي هوري و هب كان سكولو فن المتبليكيشن of 2 by 2 matrices أيان صوتو سي وحد كفيرين كرتين playlist أو matrix بقورين يهي okay marka habkan isugu dhufan doono waa sida tan waxaan sameeyneena rowgan adarkteen ay waxaan ku dhufanayna columnkan rowgas aan ku dhufanayna columnkas marka san ugu dhufanayna 5 ayaan waan ku dhufanayna 5 times 1 waa meeqa 5 tan ay aan ku dhufanayna 1 kan marka 5 times 1 waa 5 plus banana 2 the 10 2 the 10 waxaan ku dhufanayna 5 kan 2 times 5 na waa meeqa waa 10 marka plus 10 ayaan leenahay plus tana 3 the 10 ayaan ku dhufanayna 3 the 10 3 times 3 na waa 9 marka waxaas dhan wuxuu na siinay entry kaliya koobad ee aan sadu ilaahay mad entry koobad bisa because waxaan loo yaqaan entry kan waa entry kan waa entry kan waa entry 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 so in the garden okay marka saas adii aad shay waxa weeyaan hada waxaan sameeyneena isla kan ay ku dhufanayna column talabaad column ka salaabaad marka 5 times 6 waa meeqa 5 times 6 waa 6 5 times 6 5 times 6 maxay nasiinaysa waa 30 soma plus ayaan leenahay 2 waxaad ku dhufataa 8 2 times 8 waa meeqa waa 16 plus 3 waxaad ku dhufataa 7 3 times 7 maxay nasiinaysa 21 marka plus 21 de hadana kan aan ku dhufanayna sabaan u helno intriga saddexaad oo inta 5 times 9 waa meeqa? Waa 45. Plus ayaan leenahay 2 times 2 waa meeqa? Waa 4. 3 times 1 waa meeqa? Waa 3. Marka plus 3 ayaan leenahay. Okay. Hadda leenkii hore waan helnay ay sheegtay entry-yashiisii oo dhan. Hadda waxaan aadeynaa mid kan kale ayaa waxaan ku dhufanayna haddana. 2, 2, 3, 3. 4 times 1. 4 times 1 waa meeqa? Waa 4. Plus ayaan leenahay 1 times 5 waa meeqa waa 5 plus ayaan leenahay 2 times 3 waa 6 entry koobaad rogi labaad waan helnay tana 4 times 6 soo qaado 4 times 6 waa 24 plus 1 times 8 waa 8 plus 2 times 7 waa 14 entry labaad rogi labaadna waan helnay kadib haddana waxaan aadeynaa ii sheegtid roog columnka ugu dambey 4 times 9 waa meeqa waa 36 plus de 1 times 2 waa meeqa waa 2 2 times 1 na waa 2 dana waxaan aadeynaa hadda waan dhamaystirnay roogii labaad intriyaashiisa dhan waan helnay waxaan aadeynaa roogii ugu dambeeyay midkan okay 3 times 1 waa meeqa waa 3 plus de 6 times 5 waa meeqa waa 30 plus 0 times 3 waa iska 0 tana haddana islakii waxaan ku dhufanaynaa columnka labaad 3 times 6 waa meeqa waa 18 waa 18 plus de 6 times 8 waa meeqa waa 48 0 times 7 na waa iska 0 plus 0 tana kii waxaan ku dhufanaynaa last row
3 times 9 waa meeqa? Waa 27. Plus 6 times 2 waa meeqa? Waa 18. Plus 0 times 1 waa 0. Waa iska 0 dhankan. Marka isku dardarkooda waxaan siinayaa midkan 24. Intana waa 15. Intana waa 33. Intana waa 67. Intana waa 46. Intana waa 66. Intana waa 39. Intana waa 40. Intana waa 52. Okay, marka saad aragtiin oo ka 3 by 3 matrix wuxuu nisiyay. Marka isku dhufanay isla wuxuu nisiyay order isla midkii oo iska 3 by 3 ah. Soo meedan garan? Marka muhiimadu waa inaad fahantiin habka la isugu dhufan karo matrix yaasha laba matrix habka isugu dhufan lahayd. Waa sidan hadda idin tusay. Waxayna la mid tahay sidii aan ku soo baranay a 2 by 2 matrix. Marka isku soo dhufanay videogii hore ee playlist ee ku jira. Playlistiga matrices. Marka hadda inta kadib waxaan qaadanaynaa example oo ku saabsan habkan isugu dhufan lahayn matrices a 3 by 3 matrix with an identity matrix. Identity matrix habkan ugu dhufan lahayn a 3 by 3 matrix. So maydan garan? Okay, hadda kor waxaan soo qaadanay in haddii aad ku dhufatid matrix aad ku dhufatid an identity ka soo qaad matrix A. Matrix A haddii aad ku dhufatid identity-giisa wuxuu ku siinayaa isla matrix A. Isla wuxuu ku siinayaa matrix A. Marka hadda waxaan ka soo qaadanaa matrix A then haddii ay tahay a 3 by 3 matrix aan soo qaadanaynaa. Kadibna aan ku dhufano identity matrix-giisa. Marka identity matrix-giisa waxa weeyaan waa 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Marka haddaad ku dhufatid hadda kan iyo identity matrix sheegtid identity matrix-giisa waxaa kuu soo baxaya isla matrix-gan ee isla kanaa kuu soo baxaya. Okay, tii baan isku daynaa inaan soo saarno. Okay, waxaan samaynaynaa sidii naqaanay waa iska multiplication moogtihiin. Waxaan isku dhufanaynaa rooga kan waxaan ku dhufanaynaa kolamkan sida aan hadda soo barnay. Marka 4 times 1 waxay na siinaysaa waa 4 sooma plus aan leenahay 7 times 0 7 tan iyo 0 tan hadda isku dhufan waa iska 0 1 times 0 na waa 0. Haddana waxaan u gudbaynaa kolamka kan labaad aan ku dhufanaynaa. Marka 4 times 0 waa 0 plus 7 times 1 kolomkan ayaan ku dhufanaynaa 7 times 1 waa iska 7 plus 1 times 0 waa 0. Okay, haddana kolomka ugu dambeeya ayaan la aadaynaa 4 times 0 waa 0 plus 7 times 0 waa 0 1 times 1 waa 1. Haddana kii waan sidii ku samaynaynaa 5 times 1 waa 5 plus 8 times 0 waa 0 plus 2 times 0 waa 0. Hadda fahantay batanka hadda waxa weyn darbo aad fahmi kartaa oo hadda kan waxay noqonaysaa iska waa 0 plus 8 plus 0 because of the 5 times 0 waa 0 8 times 1 waa 8 2 times 0 waa saas. Okay, kan ugu dambeeya ayaan laadinaa 5 waa 0 plus 8 times 0 waa 0 3 times 1 waa 3. Meeshan hoosan waxaa noo soo baxay saas oo kale 6 plus 0 0 intana waa 0 plus 9 plus 0 intana waa 0 plus 0 plus 3. Sorry, inta waxaa weeyaan waa 2. Meeshan kore waxaa weeyaan waa 2. Waa 2. Marka inta hadaan isku darno isu keenno waxaa noo soo baxaya matrixigii oo isla matrix A-din baa soo laabanaysaa. Oo marka waxay noqonaysaa
intayn lagu sawirayo. Waxaa noqonaysa 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3. Samadhan kara. Marka aad isku dhufatid matrix A-gan iyo identity matrixes, laazim matrix A baa kuu soo baxaya. Marka kan hadduu A-deyni ahayd, kanna uu ahaa identity matrix, of course ansadan hadda helnay waa isla A. Waana 3 by 3 matrix. Samadhan kara 3 by 3 matrix weyan orderkiisa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Channelka dadku cusub tahay, subscribe garay inshaallah sifa wixii naga cusboonaadaba uu kusoo gaaro. Mahadsanidiin.